السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحاد كسو دواتان كانالكا GTSA أو هرمي عيسو أها ديني استوديو GTSA وحان كسو قاوي قيد سعودكا تكنولوجيا دا استوديو حاتن برامج كان ديني هو حكو سابسيهان قاب كلوسنيهان راون بوتون طبعا حان ديتا يقوف بروغراميهان أها وضو باهان تاي راون بوتون سي أبليكيشن دا أصمينيس أتراكتفة ويشا ناشوهان ما فرين مين ما يسلف عن الصومالي عن الصومالي عشر كصومالي فهمك كل صومالي أما أول الصومالي مركا اسكت ده مركا أنا سبسكرايب أولاً اللي بس اعتيسا حالة ده رايت كليك بليغون تول بليغون تول كنتي منو حالة ده شاشة ده إيمانة سا نستوي حد جوا شاشة ده هاتكو سينسا كليك ورثيك إيهايتك intaan u daneyna marka waxa leenahay number of sides waxaad ka dhigaysaa 16 let's go for zoom edit and go transform transform rotate then make it rotate Okay. I think it's a direct selection tool. I'll right click. Direction selection tool. Then I'll right click. Drag, drag, drag. I see that is a control. waxaan qabanaysaa control kadib waxaa leedahay right arrow waad jiidaysaa ilaa uu buttonka ka imaanayo sizekii aad doonaysay dabcan markuu tago sizeka aad doonaysana waad sii daaneysaa ta kadibna waxaa leenahay waxaan tageynaa polygon 1 كدبنا حالة داية right click drag then we drop there we drop there حان أباهنا كوبينا كبحنا منا انتا كدبنا حالة داية zoom كا ايا دارية نسا هذا لو هيستنا ميت أورجينال ميت كوبي وحنوه الرئي ميت كوبي حالينا هاي كان كوبي ستروك حالينا هاي زيرو بس ده كوبي كدب أورجينال كاوت بمعنى صح لنا دبل كليك This original has an stroke. Okay, hala stroke. Kala hadornesa gradient. Kadib hadornesa size ka. This is the scroll size. Taban. That is the scroll size. It's a white. وايت حيينا كده سكننا حمانة سا لحظة كليك آيات كسينا سا كنا حقا وايت كم باو دوبينا سا أما هو أقصو يرانا سا ميت كده آيات وحالة دي كليك This just the wire كده سا مرك Okay Scale آت كدري كرتا This inside are you position ku jooga waxa inside lama arkayo waxaan leenahay stroke banaan ku soo bixi outside size ku markaa daba yaray marka okay tagadun waxaan leenahay okay waxaad tagaysaa polygon copy waxaad ku leedahay double click
si aan kalarku u bedelno. Hadda kalarku wuxuu joogaa madow, waxaan isku dirana aan kalarka bedelno. Aa tegeysaa kala overlay si aan ujeeda kalarku isbedelay. Kalarka mid kaa doonta ka dhigan kartaa. Dabcan hadda waxaan ka dhigay jaalle, sidaas jaalle. Wow. Okay, aad leedahay. Waxaa maanaysaa 60. Dabcan 60 kan waxaan ka dhigaysaa madow. Just okay. Opacity-ga waa dareenaysaa. Okay, distance ah ku dar. Okay, this is the size saas ku yeelanaya. Okay, ahir. That's the size. That's the size. Okay, inta wixii ka dambeeyo waxaa leedahay. Okay. Waxaa imaanaysaa writing. Waxaa imaanaysaa letterka waxaa leedahay click. Okay. Waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan submit. Okay, dhexda keen. The size of submit. Size-ka marka waxaan isku diray inaan ku darno 12 ilaa 16 oo kale. Okay. Calaamada edit transform scale si aan farta meesha u leekeysino. That's the submit. Calaamada okay. Double click. Letterka imaanaysa waxaa laga double click. Kadibna waxaan tagaynaa the color overlay. This is the color overlay. Okay. Okay, color overlay waxaan ka dhiganaa. Waxaan hadana ka dhigi karnaa. Bevel kan imo. So important. Marka alenay below iska aado size ku sii galay. Dabcan inta san ka dhigi karnaa. That's the size you see man. So something ka aku dari kartaa asa ka dari kartaa something size ka. Dabcan sasa oranaa mana. So good my friend. Okay, waxaad tegeysaa kala ubalay kalarka aan darno isku bedelaynaa. Waxaan ku bedelaynaa kalar kale buluug jaalle. So every color you want. Waxaan ku bedeli karnaa kalar kale kalar kastoo aan doonayno. Dabcan waxaan ku bedelnay madow. Kadibna waxaan leenahay what is this? That's the picture. Okay, control ayaa qabanaysaa si polygon 1 ayaa xukusinaysaa click. Okay, scroll down task 2 ah 1 waa joognaa. Intaa kadibna waxaan leenahay layer. Kadibna waxaan leenahay smart object convert to smart object aan rabka rigmaynaa. Okay, soo qaad markaad. This is hal xabo. So buttonka clear wad waxaa waay. Wuxuu noqonaysaa ujeedaan. It's one button. Asxaabta si aan isku socono haddii aadan hore subscribe in waxaan ku leeyahay subscribe leh si aad u socoto cashir kastoo aad soo dhigo. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.